السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديعش قيمة بدا مال ونحسن سيدو كلا يقول انتو ونحسن كونسو دواد برامش كان نورجي سيرو بوغا عنسان ايوانا دا سمياني يقود بدي سبورس ودن بي ساحبي البابرس كبقودها انجريس كان كبالله بينا ايد وتنهاج شركة جرعيد وكعر حاليتو كدي مركي كوح دي سمانجيس ناتي لواد بحوض يلوميان كولان كي بونموث بربر دعال لبي اي لبا اي لقلان توان بعوض هادو حي اوجران كالنت افرادي كالسرينت اي بي ال بوسكي اللي حاد اي فدينا قدالك قصو دعين او بوسكو تدواد اي امادين تناقو حدود دين ان مستقبل كيسا لقال هادلو معاني كان نوحو دواسيد اي مامولك ايقا بلان قال يونايتد ناسي جوا كوح دان وحولي انا اسكو وضا داو عيا اي قلان دان اي دروفا نادي وكو وضا لاك سيسن كان مركو دماغا كان كلاتها دان وحقبون واي markaas naadiga laga raacday laakiin warbaahinta ingiriiska waxay leeyihiin suurtagal ma ahan in maamulka Manchester United uga sameeyal keenayaan kooxda qarash la gelinaa isbeddel xoogan la sameeyay ninka inuu sii joogo ninka lagu magacaabo Ten Hag oo xitaa waxa la qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kuma qanacsano by the way waxa la Ten Hag 6-7 kulan Premier League u dhima wax kasta uu la imaado mustaqbalkiisa ma xugmin doontaa go'aanka waxa iska lahan doona Sir Ratcliffe inuu dabcan doono ninka waa ka tartay inuu sii joogi doono Real United ninkana waa idin furantay commentiga odagan waa baxnaaq wuxuu taageeyay mustaqbalkiisa saagal saaliga lahan kara dibuu waa lumin karnaa hormar waa sameyn karnaa laakiin waxaan gargarta ma gali karnaa markay noqoto arimaha ajendaha ku aadan mustaqbalkayga milkiila kooxdan ka wada hadlayna markaa warbaahinta iyo awood u sii inay qalqal galshaan la shirkib waa isaga tagay in cala babaris ku xaa ka muuqdo isla Manchester United oo Ivan Toney doonteen wararihan kaano tanaag wuxuu dhay ilaa laba la ii keeno hadda United ee ball position fadhiyan ama looga hadal loolanka lagu jiro Toney oo u ciyaara kooxda Brentford oo wax ka yar kunta minina boon ugu heli kara xagaaga maadaama qandaraaskiisa hadii samarka la gaaro 12 bilood kaliya ka hareeso sidoo kale babariska ingiriiska waxaa saaran Erling Haaland iyo kaalinta uu qaatay guud ahaan Man City guusha shalay ay gaareen 5 gool iyo halay kaga badan Luton Town Pep Guardiola wuxuu dhahay perfect day aan qaadanay gool weyn waa gaarnay hoggaankana gacanta waa ku dhignay ciyaartoyda qaarkood uu nasiir Rodrigo kaleeto hadda wuxuu leeyahay markaa isku diyaarino kulanka Real Madrid Pep Guardiola wuxuu leeyahay anagoo daal far badanna mashquulkan ugu badan inaan bandhigga sameeyno 5 gool ku badan wuxuu leeyahay wiilashada credits kale wuxuu dhahay well done boys haddana isku diyaarina kulanka Madrid ee arbacada la ciyaar doono una soo bixi karaan sama finalaha Champions League wali still marka on track waa City sida ku qaadanaan triple cup ama saddex leeg koob xilli haatan saaxiibyaal ee guda galeen toddobaadkii ugu xasaasan ee guda galeen arbaca markay la ciyaaraan Real Madrid haday soo gudbaan sama final sabti ama xad waxa soo gees Chelsea FA Cup la ciyaar doona haday ka badiyaan finalkii tagayaan horyaal kana 6-0 u dhimanay committee doona waxa ay la kulmaan haday City iyo Liverpool haday Liverpool iyo Arsenal ka dhax bixin karaan qodobada gossipka iyo sheekooyin kala soo qaadan qodobku ugu weyn gossipkan isla maan United qaadanayso ninkii ahaa dabcan Anthony Brazilian kan suuq ayaa soo dhigeen lacag macquul ah bari karaan diyaar u yihiin ninkii 85 milyan oo bani ka soo bixiyeen flop ku noqday any price lacag kasta oo ku helaan Sir Jim Ratcliffe maamulkiis cusub waxay diyaar u yihiin Anthony hore inay u kaashtaan oo ay dabcan sii qaataan kadibna ka socda maadaama Brazilian kan kooxda flop ku noqday waana 24 jir sidoo kale waxa la markuu Anthony baxay Manchester United qorshaha uu yeeso qaadashada ninka lagu magacaabo Michael Olise garbaha ka duulo Crystal Palace ka tirsan 22 jir oo Ingiriis oo tahay wanaagsan sida haatan Rudi Galletti journalist caanka uu soo daabacay inaa kala Manchester United waxay diyaarinaysa dalab gaar ah 80 milyan oo bonan ku wareejin kooxda Everton si ay kaga soo qaataan difaaca lagu magacaabo Jared Bradford oo 22 jir si gaadsan ee daabacayso inaa kala Inter Milan xiisa u qabto ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo 26 jir waa ka dhab waxayna gelin doonaan booska uu baneen doona Denzel Dumfries oo xagaaga la fasaxay sida Gazzetta Sport ee daabacayso saaxiibyal tababaraha Liverpool iman doona Robin Amrun hadii ay ku heshiiyaan maamulka Anfield kooxda in loo dhiibo wuxuu dalban doonaa in la siiyo waqti ku filan waa uu dabcan style-kiisa falsafadiisa garoonka Anfield ka heli gelin karo maadaama Liverpool 9 sano ugu dambeeyso lagu wada falsafada Klopp ee pressing raacashada spirit ku dhahan sida football transfer ee daabacaysa xitaa macani kan bacteria u ciyaara markuu xulay qorsheeyay inaan hirgeliyo waqtigan u baahan u leeyahay inaa kale kooxda Arsenal waxa ka go'an xagaaga inay soo qaataan wararyahan dheeraad ka soo la tartami kara Gabriel Jesus iyo sokala Kai Havertz waxayna calaamadeen Joshua Sirkisi oo 22 jir Dutch oo kooxda Bologna u ciyaaro sida team talk ee daabacaysa ina akala tan tartan masbari West Ham United waxa la yidhaan iyo xitaa AC Milan kulli waxa isku heystaa marka la fiiriyo ciyaarahanka tayada wanaagsan ee difaaca kaga ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabo Tezan Adebayor kaas oo qandaraas ku dhindiidan dhamaadka xilli ciyaareedkan contract-kiisa ku eegay saga dameer ee daabacaysan ina akala tan Fulham iyo sidoo kale West Ham United labada waxay doonaan wararihanka dabcan Greek ee u ciyaara kooxda Benfica 48 jirka lagu magacaabo Faustis Iniodes oo lagu qiimeeyay 15 lacagta bankaas ee dadsan ee daabacaysan ina akala Spurs waxay dardar gelinaysa qaadashada labaatii laba jirka Brazilian ka qadka dhaa kaga ciyaara kooxda Atlanta ee lagu magacaabo Ederson sida team talk ee daabacayso saaxiibyal dhanka Chelsea-na wiilkooda 19 jirka Lewis Hall oo haatan amaha kula joogana oo Newcastle ka tirsan heshiiskiis amaada joogta laga dhigay xilli uu darbada toos in looga iibiyo Newcastle siga damirar ee daabacayso ina kala tan qodobada ka koowaad waxa qayb ka soo qaadan karnaa Conor Gallagher asigana wuxuu qoostay uu ka taagan yahay kooxda Chelsea qoos ka taagay maadaama qandaraas ku dhinta uu filayo sameen way contract-kiisu ku eegay xagaaga dambe wuxuu diyaar u yahay Gallagher inuu akhbaro dalabkaga imaanay kooxda
kubada cagta ee Tottenham Hotspur sida haatan shabakada caanka ah ee daabacaysa football London inkastoo Blues ninkaan in ka badan 20 milyan oo pound ay ku doonayaan aqyaar dhankaasi waxaan tagaynaa gudaha Spain ee sheekooyin ka jira raajada Spanish ka xiso qaatay Madrid guusha uu si Alan Joanemi iyo goolkii qalam ragod ku dhashay dabcan Joe Felix waxa lay markaa Real iyo Barcelona isku jawaabeen laba gool muhiim ah gaar ahaan hal gool ee ku badiyay todobaadkan Champions League ciyaaraan kadib business kasmi ka dhamaadaan ahad dambe ciyaardana classic labadan kooxood isku adeeyeen oo horyaalkana u dhici doona shabakada caanka marka waxay leeyihiin qurbaahinta liga Spain oo dabcan horyaalka focus ka saartay shalayto maadaama Real iyo Atletico iyo Barcelona mar wada ciyaareen kulligood ay guuleysteen coverkan waxay siiyeen Joanemi iyo Dabaldegi uu sameeyay kadib markay gantaal shabak qoobsade Angelotti ku xiisa Mallorca ka soo badiyeen sidee dibcod nadiif ah hoggaankooda ku heystaan xidigaha qaarna Vinicius iyo Cruz iyo Camavinga iyo Kharfa Jalna waa la nasiin in akalatan waxay coverku waxa ka siiyeen Dabaldegi uu sameeyay Joao Felix iyo guushi Barcelona Cadiz uu ka siiyay Salamid Antoine Griezmann asagana shalayto kaalintiis ayuu qaatay in akalatan waxay leeyihiin maanta waa maalintii Alonso oo taariikh sameen lahay hadii Leverkusen magribadii xilliga geeska Afrika ay ka badiyaan kooxda Werder Bremen waxa uu dabaaldegi doonaa markii ugu horeysay taariikhan horyaalka Jarmalka inay qaalaan waxaana ka hari doono magaca lagu tilmaamay inay tahay kooxda ugu nasiibka xun taariikhda horyaalka Jarmalka ciyaarto in akalaato shabakada sport ay igana xirneen kan waa gool cabqari ah goolki waxay soo qaateen dabcan Joe Felix shabak hoob sida qalam ragod ka ahay this star waxa leh dabcan bilooyinka ugu dambeeyay kaalintii soo qaatay Shafi kooxdiisana 12-13 kulan ugu dambeeyay 12 kulan oo kamid waa unbeaten wiliyo macani kan tan iyo markii oo dhe kooxdu waa ka tagaane shabaq ilaashad waaliye keenan iyo guulo joogta ah markaa waxa la leeyahay Felix qayb uu ka yahay ciyaartooda bandhigooda sare u qaadeen in akala di aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay dhahayaan waa golden crack ama dabcan darbadii dahabiga ahayd oo shabaq koobsada Joy Felix Barcelona shaaf wuxuu leeyahay todobaadka dambe waa no final kulanka Real Madrid haddii naga badiyaan horyaalka waa dhintuu leeyahay 11 dhibcood qalaas laakiin hadan ka badan wuxuu leeyahay 5 point we will fight ayuu ka dhawaajiyay sidoo kale shaaf wuxuu leeyahay kulanka Paris Saint-Germain wuxuu leeyahay ciyaar kale no finale ciyaartoydu wuxuu ku booriyay marka labada kulan ay ku soo foolay Paris iyo Real Madrid inay juhdi ka sii ugaayaan si seasonka kooxdu u sii noqdo mid qurux badan shaqadan ay sii wataan sidoo kale Mundo Deportivo waxaan shaafi mustaqbalkiisa markii wax laga weydiin arimahaas uu ka hadlay wuu diiday wuxuu dhay go'aanka wasan u gaaray marka shaafi inuu Barcelona ka tagi doono u badanteen in akala shabakada ay asnahay cover ka siiyeen dabaaldegga ninka lagu magacaabo Bellingham ciyaaraha ninka lagu magacaabo Joanemi oo guusha siiyay kooxda Madrid ciyaarankan kulanka dabcan Man City ma ciyaar doona maadaama uu ganaxay guushan iyo goolkan ku filnaay wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka Clasico shaqada Man City rakala qabsan doona maadaama uu shan digniin ku ganaxay ku maqan yahay digniintii labaad uu qaatay quarter final lugta koowaad dhankaasi lagu ciyaaray garoonka loo yaqaan Santiago Bernabeu saabeel gudaha tanyaaniga tagana Babelska ciwaana waxa san Juventus taakada loo dhigay diyaar garow kulamada maanta ciyaar lagu jiro Roma fursad horta la maadaama Roma Bologna xitaa barbar dhac ay galeen Daniel Deros waxa la siisan quruxda badan kooxda Roma inuu kaalin afraad uu keenay laga yaabaa shaqadii uu qaban waayay Jose ayuu Deros qaban karaa bal markii hore aan ku bilaaw jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport maxay leeyihiin dhankaasi magaalada Milan ka soo baxaan saaxiibyal waxay dhahayn isku wadaad in the air horyaalka wada ku soo jira Inter dhankooda soo adreba Inter waxay diyaar garow ugu jiraan caawo kulankay wajahayaan ee Cagliari ee goolistan San Siro soo boqonayso horyaalkii 20-aad ayaa qaadi karaan waliba 7-aad ka dambe waxay ku dul qaadi karaan kulankii ee wajahan AC Milan sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ee ka hadlayaan saaxiibyal Steve Zang oo Inter Milan iska laasigana wuxuu dhahay 400 milyan oo euro ayaan kooxda u raadinayaa maalgashi ah kadib wuxuu dhahay Interteed waa si lahan doona marka kambaniga Ameerikaanka lacag uu ka sugaa in akala tan hadda Saudi Arabia lacag dabcan diyaar loo Interna iibsan raba laakiin ninkan Janiska Interna wada iibi marba wuxuu rabaa qaar kamid kooxda inuu share iibiyo sida la soo daabacay in akala Slatan Ibrahimovic ay awoodda Milan gacanta loo galiyo ku aadan ciyaartooda kooxda la keenayo iyo sidoo kale go'aanka Steven Bier laga qaadanay Slatan wuxuu dhiirigeliyay Rafa Elio wuxuu dhahay madaxaaga sare u qaad niyajab iska ilo Europa League Roma kala kulan iyo buuqii saxafada uu la galay waxaan ka rabaa ka dhawaajiyo kulanka suwaala kaalintaada qaado todobaadka dambe arqamistan wuxuu ka rabaa sidoo kale isla Roma inay ku laabtaan goolka gaara marka salatan ayaa masuuliyadda kooxda la wareegay waxa sidoo kale gaseeta ka hadlayaan darbigii qasaarada maadaama Vlahovic uu fursado badan qasaariyay ciyaartii Juventus ebal ay la galeen kooxda lagu magacaabo naadiga Torino in akala di aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay dhahayaan darbigii qasaarihiisa uu zero ga ahaa laakiin Juventus ayaa dabcan faa'iido qabtay maadaama hal dhibic helen Allegri wuxuu lahaa tan todoba dhibcood oo u baahanay kulamada harsan si aan Champions League u sabaxno in akala tan jaraa'idka waxay leeyahay macna Juric oo casaan la siiyay markii uu xanaaqay halka dhanka dabcan u dhaxeysa markii la fiirsho Juventus iyo Bologna ay noqoto farqiga 4 dhibcood maadaama Bologna ebar ay la galeen kooxda Monza maanta Roma waxay soo laayeen gudaha garoonka inay galaan saaxiibyal si ay kaga badiyaan ama ay ciyaarta heystaan ay u guulaystaan Udinese safar hadii taas sameeyo waxay ku soo dhawaan doonaa farqiga u dhaxeeya ayagii Bologna soo yareen doonan De Rossi wuxuu leeyahay waan sameey kana kaalin afraad oo ku dhameysano Europa League aan ku guuleysano dhinaca kale tan Napoli ayagana kulan ay leeyihiin waxay diyaar u yihiin inay bacsadaan sidii Europe ugu soo bixi lahayn sababta ay farsanina dabcan soo dhaweyn doona Napoli mission kooda wuxuu yahay 15 sano isku xigta ciyaaraha Europe in laga weenin Europe ama Europa League ciyaareen
اما جامن سليق يعني مركز سيسن كان يوروب ليج ودغالمين ان عكل هدي ان فيرنو شبكه دعان كوريال دال سبورت حكايه سيمون انساغ وحدغي سو كوبوري ان عاو كال يري كبديان تدبات كدن بو خولين حربنا كولنكا دربي ميلان ان اي سي ميلان كدول دبال دغنو هريالكا ان قادنو ان عكل لويس البرتو اسغن كوخدا لاسي كدل بد قندراس كسين كانسلان مدحوينها كو ادكاي و خو دا طلب ادي كو ااده مركا هين اما كوخ كو بان كليان كو فسخينا هدي كلو و خو دا كرسي كاتكان كو هينينا توتي سبورتي مركي ان فيرنو خولين دربي زيرو دربي كان و ايبر ايبر لو كلا تغي يبنتوس سيدي فلاح وفيديك قصاري نابولي تورينو دنكو ايغان قيمه دم عيارته سنابري لازارا فرصه هلن او غدنبنتي كولن كان قصاري يبن سو غار وحيته غولاهي شسنيا سنكا كجبه هلكا سدو كلاتن رابيو دنكي سيغن واخبل قندراس كودن انو قاتو الاغرن وحولي توب 4 كوما كدميس كرنا او كلي وحا او باهنا كولمد هرسن ان غول دره كفغانو تورينو ايغان رجو وحي كقبان سيدي او سو غار لان كونفرنس لي كالمه تدبا سدداد ستيل لو سي دغالم كران سيده هاتن جرايد كان ليهن صعب دنكاسي وحان ادينا دبعن اما كولمد ما انت كلا دوين جرب لغا عيارن سو قادنو من ليج waxaa jira saddex kulan Liverpool iyo Crystal Palace kulankood waa afarta garanaa xilliga geeska Afrika isla waqtigaas oo kale West Ham United iyo Fulham ay score imaanayaan Arsenal iyo Aston Villa kulankood waa lixdi barmaqnaa xilliga geeska Afrika in caasiya di aan fariino horyaalka dabcan talyaaniga kulamada jira waxaa qayb ka Napoli farsanin waa koodi ibar ee dhornaa xilliga geeska Afrika Sassuolo iyo AC Milan kulankood waa afarta garanaa oo Udinese iyo Roma kulankood waa sagaal ka fiidnimo Inter Milan iyo Cagliari waxay score imaanayaan sagaal ka afarta shan fiidnimo xilliga geeska Afrika kooxda Bayer Leverkusen iyo Bundesliga Jarmalka waxay la ciyaarayaan Bremen kulan bilaaban doona lixdi barmaqna maxilli geeska Afrika di ay guuleystaan horyaalka ay si rasmi u qaadana markii ugu horeysay taariikhan ay noqon doonta bal markaana si kooban deeyad u saarna kulamada maanta dabcan Liverpool iyo dhaxmaray Crystal Palace iyo Arsenal Aston Villa waxaan soo qaanay Major News ki xogaha kooban laga diwaan galiyay kadib barnaamijkan soo gabagabeysan doona markaan ku hormarno kulanka Anfield ka bilaaban afarta garan maxilli geeska Afrika club iyo kooxda Diego Jota toos ugu salaabtay Europa League qabiistii ciyaarsii waxay u badantay kulankan shaxda kuwad inuu soo gali doona halka Arnold iyo Alisson Becker ayagana tababar ay wadaan in kulankan ciyaaradan in kale macani ka go'an ka lahan doono Liverpool haatan wili waxa ka maqan yool matiib hadaan fiirna dhanka dabcan Liverpool iyo shaxdi ku soo gali karaan saaxiibyaal waxay u badantay inuu goosha qaban doono goleyaha lagu magacaabo Kobin Kelleher difaacadu ay noqon doona hadii aanu lagu soo bilaabo diyaar yahay Kanote iyo Van Dijk iyo Robertson Szoboszlai Endo iyo McAllister Salah iyo Diaz iskaashan doona dhanka hadaan fiirna kooxda Crystal Palace macani Oliver Glasner kooxdiisa goosha waxa uu qaban doona Henderson difaacadu ay noqon doona Anderson iyo Ward iyo Lerna labada garbood waxay noqon doona Mitchell iyo Moniz halka ninka lagu magacaabo Wharton iyo Hughes iyo Hughes kaashan doonaan Olise iyo Eze iyo Mateta ka horeyn doonaan kulanka markii aan fariin shabakadu iskood waxay ku saaraysay kooxda Liverpool in saddex gool iyo hal ay ku badin doonto waxyaabaha key factors ka dhaxay ugu muhiimsan markii aan soo qaadan waxa qayb ka Liverpool 13 kulan ugu dambeeyay Premier League ee Palace wajahan waxa gool daraameysan kala kulmin 11 kulan ka guuleysteen laba kulan barbardhac ay la galeen Palace oo Liverpool ka badinaysa waxa ugu dambeeyay Abriil 2017 ciyaar laba gool iyo hal Liverpool looga badi ayagoo garoonkooda Anfield joogan in aka kale Crystal Palace waxa leeyahay saaxiibyaal waxa u diiwaan gashan top flight markii la fiirsho kooxa ee uu nacbiyeen oo kale hadda Liverpool 13 kulan ay wax guule keenin waxa ka badan oo kaliya Man United oo kan hadda koor 22 kulan ciyaareen wax guule meesan kale intii u dhaxay 19 ilaa 2019 iyo Coventry City hadda koor 14 kulan wax guule keenin intii u dhaxay 16 ilaa 1919 in aka waxa leeyahay markii la fiirsho kooxda Eagleska saddex jeer ayaa garoonka Anfield ku badiyeen markii Liverpool iyo garoonkooda markii joogan Salford Spagna 2 kulan kaliya Liverpool ka badiyeen in aka kulanka midkii koor ay xilciyaradkan score imaadaan labadan kooxood Roy Hodgson markaas watay waxaa looga badiyay laba gool iyo hal ayadoo Mohamed Salah iyo Harvey Elliott shabakha gaareen inkastoo markii hore Jim Philippe Matite hoggaanka u dhiibay kooxda Crystal Palace in aka Liverpool 28 kulan ugu dambeeyay horyaalka garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten 22 kulan guuleysteen 6 kulan barbardhac galeen laakiin dhibaatada ay qabaan waxay tahay shabakooda furan 8 kulan ugu dambeeyay Anfield ku ciyaareen shabakooda ma aysan difaacin waa bandhigooda ugu xun tan iyo waxa la December 1998 ilaa May 1999 markaas oo 9 kulan isku xigto Anfield ku ciyaareen Liverpool shabakh ilaashan wayn in aka kooxda Liverpool waxa lay dabcan waxa u diiwaan gashan 72 dibcood ay qaateen ayagoo taagan xil ciyaaradka marxalad laga badin karo waana dibcaha ugu badan xil ciyaaradka naadi arurista ka soo laabta marxalad guul darro ay la kulmi karaan in aka club iyo kooxda xil ciyaaradka waxay darba ahaan rideen 629 darba ay rideen waxaana leeyahay naadi kasto ku soo xigto 70 darba ay xil ciyaaradkan ka badin yihiin Premier League waxay ka dhigantay average ahaan kulan kasta Liverpool 70 darba ay rideen waa xogta ugu badan hal naadi ee darbooyin ugu badan sameystan iyo laga soo bilaabo 1997 seasonka ilaa iminka in aka darawo nunes waxa leh xil ciyaaradkan 100 darba ay riday waa ciyaarankii ugu horeeyay ee Liverpool ka tirsan oo 100 darba iyo ka badan hal season rido tan iyo waxa leh Mohamed Salah oo sidaas ka hor sameeyay Philippe Coutinho iyo Roberto Firmino ayay
ديجان waxay sameeyeen sidaas xilciiradkii 2016 2017 dhinaca kale saala waxa la saaxibay 13 kulan oo kooxda crystal palace la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay 8 gool marka waxa la leeyahay waxa ka badan oo kaliya ciyaartoyda palace goolasha ugu badan ka dhaliyay sadio mane harry kane iyo german defoe iyo homensa dhinaca kale liverpool 700 gool ee premier league shabakha gaarsiin inta club uu hoggaaminayo oo ay ku jirto xilciiradkan 72 gool ina shabakha gaarsiin waxay 3 gool kaliya ka yaryihiin xilciirad kor idil goolasha ee imaadeen steelna waxa uu sii harsan 7 kulan ama kulankan hadii laga reebo 6 kulan horyaal ku hareeso nankaasi markaan tagno garoonka imaras ciyaarta arsenal ee magharibadii la ciyaar doonto kooxda aston villa team news ka arsenal dibaata ee qaba majid xitaa timbera kooxdu ku soo laabtay inkastoo kulankan uusan ciyaari karin arteta waxa lagu wada xidigis qaar kood inuu fariisii qaarna ciyaarsii asigoo maanka ku haya kulanka fc barmujan oo todobaadkan bartamiisa wajahayo dhanka aston villa waxa ka maqan douglas lewis oo laba kulan ganaax ku maqnaan doona maadaama 10 jaalo aruureen halka dabcan mati cash iyo clement langeland ee kooxdu ku soo laabteen hadii aan fiirino saaxiibada qiimo badan villa sidoo kale waxa ka maqan tyron mings iyo jacob ramsey iyo bukara kamara iyo emiliano bundiyo kulligoodna dhaawac ay ku maqayeen shaxda macquulka ay ku soo gali karaan labadan kooxdan ee dhanka arsenal goosha waxa uu qaban doonaa saaxiibyaal ee ninka lagu magacaabo raya difaaciid waxa noqon doona saliba magalha sanjanki iyo watse u badan tahay oo dhiga jorginho iyo dhakran reis saaka havertis martinelli iska shan doona waa shax macquul rasmi ma ahan dhanka crystal palace na goosha waxa aad dhanka aston villa waxa goosha qaban doona martinez torres iyo carlos iyo conse iyo digni noqon doonaan rogers iyo ninka lagu magacaabo magin iyo telmenis iyo leon bailey waa qadka dhexe halka diaby ole watkins ka shan doonaan ciyaartan shabakadu isku dhexay ku saaras gunners oo garankooda joogan in laba gool ee bari ku badin doonaan ugu dambeyntii maxaa ka dhaxay labadan kooxood aan soo qaadana match factiska arsenal waxa lay dabcan lixda kulan ugu dambeysa premier league oo ay garoonkooda kula ciyaareen aston villa shan kulan oo kamid ay guuleysteen ciyaartii ugu dambeysa villa ee garoonkan ku badiyeen waxay ahayd kulan ay 3 gool ee bari ku badiyeen november 2020 dhinaca kale aston villa waxa lay saaxiibay kulanka midkii ka horay ayaga hal gool ee bari ku badiyeen bishii december ciyaar uu go'aamiyay john mcgin villa waxay baadi goob ugu jira markii saddexaad taariikh ahaan zamanka premier league in home away ee kooxda arsenal ka badiyaan ama double win ee ka helaan hadda koor waxay sidaas sameeyeen 1993 xilciiradkii ahay iyo seasonkii ahaa 2020-2021 dhinaca kale arsenal waxaa lay saaxiibay 11 kulan ugu dambeeyay premier league ciyaareen 10 kulan kamid ay guuleysteen hal ciyaar kaliya dhibca lumiyeen waana kulankii man city la ciyaareen barbardhac eber eber la galeen dhinaca kale waxaa lay kooxda gunnerska 33 dhibcood ay qaadan kareen premier league 31 dhibcood oo kamid qaateen waliba 11 kaas kulan gunnerska 4 gool kaliya ayaa shabaqooda la gaarsiiyay dhinaca kale kooxda kubadda cagta london ka dhisan waa arsenal xilli ciyaareedkan 14 kulan ay clean sheet baxeen waxaa lay marka la fiirsho koox kasta ku soo xigto at least 5 more than waxay ka badan yihiin koox kasta ku soo xigto shan kulan sheet ay ka badan xilli ciyaareed ka hor markii loo fiiriyay kan haddana waxa la hadda clean sheet fiican yahay waqtigooda ugu fiicnaa soo mara taariikh aan clean sheet waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2015-2016 markaas oo 18 kulan shabaqood ilaashteen dhinaca kale bukayo saka waxa uu diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeeyay premier league ciyaaray 11 gool ku lug yeeshay 9 gool shabaqa gaarsiiyay iyo sidoo kale laba caawin u sameeyay haddii uu hal gool shabaqa gaarsiiyo wuxuu noqon karaa ingiriiskii ugu horeeyay oo 15 gool xilli ciyaareed premier league shabaqa gaarsiiyay tan iyo ian wright oo arsenal u ciyaaray wrightna xilli ciyaareedkii 1996-1997 wuxuu shabaqa gaarsiiyay 23 gool dhinaca kale leandro trezor isagana xilli ciyaareedkan 8 gool shabaqiisa gaarsiiyay waa seasonkiisa ugu bandhig fiican ee taariikh ahaan hadda kor isagoo brighton joogana 8 gool shabaqa gaarsiiyay waliba 4 gool oo kamid ah asagoo bedel ku sagan xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyay ciyaartoyda gunnerska soo maraykan bedelka ugu goolasha badan waa oliver giroud oo xilli ciyaareedkii 2016-2017 asagoo bedel ku soo galay saaxiibyaal u suura gashay in 6 gool uu shabaqa gaarsiiyo xogaas ayaan kasoo qaadanaynaa kooxda kubadda cagta arsenal aston villa hal iyo markan fiidhankooda waxaan kasoo qaadan karnaa kooxdan waxa leeyahay waxay barbareen karaan ama hadda hal dhibic u jiraan xilli ciyaareed kor dhibci ee la imaadeen ay hal dhibic kaliya u jiraan season kor 16 dhibcood ee la imaadeen haddana 6 dhibcood ay leeyeen kooxda unai emery hoggaaminaya dhinaca kalena 9 kulan ee ugu dambeeyay kulamada horyaalka aston villa london ay u safreen wax guul daraa ay la kulmeen male 6 kulan ee badiyeen 3 kulan barbardhacayaan waa bandhigooda ugu fiican taariikh ahaan villa ee sidaas sameeyaan inta ee london ebed soo aadayeen dhinaca kalena saaxiib laakiin aston villa dhibaato waxay ku qabaan kulamada awayga ah kulankii ugu dambeeyay 4 gool waxaa kaga badisay man city laakiin wali xilli ciyaareedka ma aysan dhicin back to back away defeat inay ku dhacdo 2 kulan oo isku xigto away laga badiyo sidoo kale dhibaatooyinka ay qabaan waxaa qayb ka ah kooxdan waxa leh 10 daqiiqo ugu hore shabaqooda uu furan yahay oo markii ay weertay 2 gool ay shabaqooda la gaarsiinay waliba ciyaar ee brentford ciyaar maan la weyd 3 gool ay shabaqooda la gaarsiiyay daqiiqadii 9 daqiiqo ugu horeysay ugu dambeyntii ole watkins haatan wuxuu maraa 18 gool premier league shabaqa gaarsiiyay hal gool kali wuxuu ka hooseeyaa christian benteke oo xilli ciyaareedkii 2013-2014 asigoo u ciyaaray kooxda Aston Villa 19 gool Premier League shabaq gaarsiin taariikhda noqday halkii weeraryahan ugu goolasha badnaa hal season soo maray kooxda Aston Villa hubanti ahna hadda Ole Watkins aan dhaafi doono saaxiibal barnaamijkan wargeysad intaas uu nooga egyahay
يعني كتجينا المامن عفوا وحاجرته إن كاسي ما درس كل ليج حلا أضجي ميسي أو عذرا وليج كورن سدح إلا بكوبا يعني كاسي جران كانس سيتي أنت بأخذين تدبعتهم كم تاجر السوقان شن كورن كدي بقى أصور الجشي كوحد إنتر ميامي إن جولستان أضجنا حلا وابر جول نوادر اللي عاون وسمة سوارس نشبك وجاري هذا نوحي كده جنت إنتر ميامي هريال كما درس كل ليج خيبة إسترينك وجامين تكسر لابتن شن توان بعد ليهن إنك استو كل ما ده يعني بدين لكن كل ما ده بدنا شو هذا مهم وهنا جوش إيجارن حلا أو سبورتينج كانس سيتي ee kabadiyana muhiim u ahayd saddexda marka hadda kala sareyntana 3-2 kulan ku badin waxay kaga dhigantay 15 dhibcood ay leeyihiin waxa la mid ah kooxda New York Red Bulls ay galay 15 dhibcood leh inkastoo New York Red Bulls ay ciyaareen saaxiibyal 8 kulan ciyaareen barnaamijkan intaas noo eegay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.